kulanti waa aan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka ee jarnaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xaraashaya gaadiidka beebayaasha, farmaajo oo lacag badan ka helay shacabkiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si layaab la uga hadlay kursigiisa xildhibaannimo, wararkii ugu dambeeyey ee kulamada Xasan Sheekh oo ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Ugu horreyn aan ku xasuusiyey inaad subscribe saarata jarnaalkeena, sidoo kale muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada adiga oo sheer dhahaya, like saar aragtidaadana inugula wadaag halka commentiga ay ku qoran tahay waxaad ka soo hadli kartaa qodobka ah farmaajo lacagta ay shacabka u aruurinayaan iyada oo si qalbiya lacaga fara badan uga helay shacabkiisa. Waxaan idii haynaa saaxiibayaal, gudaha muuqaalkeennana aad kaga bogan doontaan xogta ku saabsan lacagaha soo aruuray iyo sida shacabka ay uga falceliyeen arrinta ku aadan guriga qaranka ee loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, taasi oo loogu abaalgudayo dadaalkii uu galay sidii uu dhismi lahaa qaranka Soomaaliyeed. Faahfaahinta ayaan u gudageli doonaa saaxiibayaal, balse markan qadar adeega bulshada. Al-Rayaan Qur'aan Online oo ah macad lagu barto culuumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Al-Rayaan Qur'aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay weysaa fursado ay ku baran karaan Qur'aanka Kariimka iyo culuumta kale. Maamulka xarunta Al-Rayaan Qur'aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin waddamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Al-Rayaan Qur'aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur'aanka, tafsiirka iyo culuumta kale ee diiniga. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macallimiinta Al-Rayaan Qur'aan Online. Al-Rayaan Qur'aan Online, fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar Al-Rayaan Qur'aan Online oo kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya. Waa hagaagintaasi aan kaga tallaabno aan ku horreeyay ee farmaajo ayaa lacag badan ka helay shacabkiisa. Lacagahan oo shacabka ay ku dhiibayaan si mutadawacnimo ah iyagoo ugu abaalgudaya dadaalkii weynaa ee farmaajo u galay dowladnimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay marayaan meel wanaagsan. Wax weliba waxa ay isbeddeleen markii lacaga fara badan shacabka Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen, taasi oo ay ku doonayaan inay ugu abaalgudaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa intii uu hayay talada waxa uu aad uga qayb qaatay dhismaha dowladnimo, waxa uu salka u dhigay dhismaha ciidanka qalabka sida, waxa uu soo celiyay qabkii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, taas ayaana keentay inuu hanto quluubta shacabka Soomaaliyeed iyagoo haatan si hagar la'aan ah ugu dhisaya guri qaran, kaasi oo u ah abaalgud. Arrintaasi waxa uu ku muteestay in intii xilka uu hayay uusan aruursan hantida qaranka Soomaaliyeed. Caliyare Cali ayaa waxa uu yiri waxa wax lala tacajuba ah sida ay dadweynaha isku abaabuleen oo kuwa gudaha dalka jooga kaali weyn uga qaadanayaan dhismaha guriga madaxweynaha shacabka, halka kuwa dibadda ku noolna uu qof weliba tabarucaadda ugu soo gudbinayo hadba sidii uu awoodo, sida bangiga, xawaalad ama xeelad kale. Intaba tan soo jiidashada badan leh waxay tahay in dadka ugu badan ee tabarucaadka bixinaya ay yihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda, ayuu yiri Caliyare Cali. Waxa iyana cajiib ah ayuu sii raaciyey in farsamo kasta oo la keenay lagu guuldaraysto in la kala fujiyo qabka madaxweyne Farmaajo iyo quluubta shacabka iyo ciidamada. Innaga iyo shacabkeena oo iswadana waxaan uga duwannahay, ayuu yiri Caliyare Cali saaxiibada kale ee siyaasadda laba qodob oo kale ah, inaan leenahay dad leh awood iyo xirfad aan maskaxdeena ku shiilno kuna curinno fikrade iyo hal abuur noqda miro dhal, inaan nahay awood iyo cudud Soomaaliyeed oo isku xiran, waxna isla aaminsan kana kooban Soomaali weyn, halka ay iyaguna ku mashquulsan yihiin in ay hadba la carbiyaan sidii ay waqti u gelin lahaayeen iska difaacidda hal abuurka aan curinay. Waxa uu halqabsi ka dhigtay gacan abaarta dadkeena, gacanna abaalka Farmaajo. Sidoo kale Caliyare Cali ayaa boggiisa waxa uu soo dhigay akoonnada lacagta loogu aruurinayo Xabiibul Malaayiin, ninkii hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Lacagtaasi oo la doonayo in guri taariikhi ah looga dhiso gudaha magaalada Muqdisho,
akoonada ayaa waxa ay kala yihiin IBS Bank, Premier Bank, Salaam Bank, Dabshiil, Somnet iyo sidoo kale AFC oo Hormuda. IBS Bank waxa loogu diri karaa ever ever 9494 23 ever ever 84 ever ever 15. Halka Premier Bank loogu diri karaa ever 5 ever 63 77 ever 1. Salaam Bank 4 31 17 61. Dabshiil ayaa sidoo kale loogu diri karaa waa 1 1 2 1 ever 5 97 ever. Somnet ever 6 82 59 57. EFC ever 6 4 43 33 19. Dhammaan nambaradaasi ayaa loogu diri karaa lacagta ololaha ee guriga loogu dhisayo abaalcelinta ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Afayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka mid ah dadka hormuudka u ah ololahan ayaa sheegay in fikirka uu ka dhashay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu aqbalay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qiyaasta qarashka ku bixi doono guriga oo la rumaysan yahay in laga dhisi doono Muqdisho, ayuu sheegay Cabdirashiid in aan weli la jaangoyn balse ay sheegi doonaan marka uu dhammaado ololaha dhaqaale aruurinta. Waxa uu intaasi raaciyay in aanay jiri doonin go'aan ay doonayaan in ay ku soo xiraan lacag aruurinta. Lacaga fara badan ayaa haatan soo xarooday, waxaana ololahan aad uga qayb qaadanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iyo sidoo kale dibadda. Qaarkood ayaa waxay diyaar u yihiin haddii ay waayaan lacag ay ku tabarucaan in xooggooda ay huraan iyaga oo ka qayb qaadanaya dhismaha guriga. Gurigan ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono mid taariikhi ah, abaalgudna u noqon doono Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo u guntaday sidii qaranka Soomaaliyeed uu sare u mari lahaa isagoo soo celiya qabkii iyo sharafkii Soomaaliyeed. Qaybaha dhexe ee warkeena ayaan ku gudi jirnaa saaxiibayaal. Markana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu iibsado beebayaasha dowladda. Gaadiid fara badan iyo qalab ciidan ayaa soo galay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii uu hayay xilka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo deeqaha ay ka kala imaanayeen dalka Turkiga, Talyaaniga, Shiinaha iyo sidoo kale dowladaha Carabta qaarkood ayaa hub iyo gaadiid ugu deeqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in la bilaabay in la iibiyo beebayaasha ciidamada qalabka sida. Arrinkaasina waxaa ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii ka horreysay Farmaajo ee uu horkacayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku sifooday mid musuqmaasuq, iyadoo aysan si sax u bixin mushaaraadka ciidanka. Hanti badan oo qaran ayaa la lunsaday xilligaasi, waxaana qayb ka ahaa dhulal danguud iyo sidoo kale lacag lagala baxay qasnada dowladda. Shacabka qaar ayaa rumaysan in laga filayo tani iyo wax ka weynba Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen tallaabadani ah in durba beebayaasha dowladda la beecinayo ay tahay mid laga filanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi Xasan Sheekh waxa uu ku yahay fadeexad weyn, waxaana laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed durba inay bilaabaan kacdoon ay kaga soo horjeedaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu iibsado qalabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga ayaa weli waxay aaminsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxayna aad haatan uga qayb qaadanayaan dhismaha guriga. Sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa aaminsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Abaalka ugu weyn uu galay ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda ayaa ahayd in mushaaraadka dowladda intii uu joogay hal bil uusan seegin, iyadoo waxyaabaha la yaab kale ay ahayd in uu ka soo hormari jiray xilligii loogu talagalay inay qaataan. Xilligii dowladdii Xasan Sheekhna ma jirin mushaar toos ah oo ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ay qaadan jireen. Farmaajo ayaa aad u kordhiyay lacagaha ay qaadanayaan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana midda weli ay u aaminsan yihiin Farmaajo, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xoogga qalabka sida. Qaybihii u dambeeyay ee warkeena ayaan soo gaarnay saaxiibayaal. Markana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay saxaahashaha kursigiisa xil dhibaanimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dooda ka dhalatay in uu waayayo kursigiisa kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in si tabarucaad ah ugu shaqeynayo u gurmashada dadka abaartu ku saameysay gobollada dalka, taasina ay tahay waajib ka saaran xilkaasna uu la mid yahay guddiga baarlamaanka iska dhex magacaabo. Qodobkaasi ayaa u dambeeyay saaxiibayaal warkeenna. Aan ku xasu fadlan subscribe saar jannaalkeena si aad u rukumato muuqaalada halkan aan ku baahino oo ku salaysan xaqiiqda.
لايك سار موقال كان ساحي بدا ذا لو وذاك سيدو كل عرق تدا ذا إنو قول وذاك هالك كومان تيغا ديغو كارك تدي بانكرا دمان قدو بدا برامش كفلان قين تانكو سو قادني ديغا ساحي بيال انتانكو كل ميدون وحان ديكي كتاقيا سيدا يو نبت قليو.